degmada xarar dheere oo ku taalla koonfurta gobolka midoobay ee bartamaha Soomaaliya 15 sano ee la soo dhaafay waxaa maamulayay maleeshada qawaarishta gobolkooda dhacay al-shabaab kuwaas oo dhibaatooyin xoogan ku hayay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool degmadan iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada qawaarishta gobolkooda dhacay al-shabaab ayaa dhibaato xoogan ku hayay dadka Soomaaliyeed ee ku nool degmada xarar dheere iyo deegaanada hoos yimaada waxaana magaalada indhahadu ay qabanayaan dhibaatadii ka dhaxashay mugdigii ay ku hayeen qawaarishta gobolkooda dhacay al-shabaab degmadan xarar dheere oo ahayd magaalo qadiimiya marka aad aragti waxay indhahadu qabanayaan dhibaatadii ka dhaxashay qawaarishta gobolkooda dhacay al-shabaab ee waqtiga halkan maamulayay dhammaan waxaa meesha ka baxay goobihii lagu adeegi jiray bulshada Soomaaliyeed oo qayb ka tahay waxbarashada caafimaadka biyaha amniga iyo sidoo kale garsoorka howlgal ay si wada jir u fuliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed daraawiishta galmudug iyo sidoo kale dadka deegaanka ayaa gacanta lagu dhigay degmada xarar dheere ee koonfurta gobolka midug halkaasoo ay mugdi ku hayeen qawaarishta gobolkooda dhacay al-shabaab ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya daraawiishta galmudug iyo sidoo kale kuwa deegaanka iyo qaar ka tirsan dhaqanka degmadaas waqtiga dabad joogga ka ahaa ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed la wadaagay dareenkooda ku aadan qabashada degmada taariikhiga ah ee xarar dheere halkaasoo ka baxday gacantii gacanku dhiiglayaasha maleeshada qawaarishta gobolkooda dhacay al-shabaab ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ciidanka daraawiishta galmudug ciidamada deegaanka dhammaan ciidamada iska rabsanaya meel kastoo ay joogto waxaan sugaynaa madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ballantuna ula bilaabay wasiir markaa joognay maanta la hayaa qawaarishina wadanka waa laga qabtay meel yar bay ku sugan yihiin il garka oo leeg leeqanayaan hadii ilaahay ma bari ama saa dambe baayona idaacada ka sii deynana hadii ilaahay mo horta shacabka magaalada deganaa ee ka qaxay waxaan jaalaalahay in anagu ah ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo walaalahooda oo intaas u dhiminay xarunteeda intaas u marayay inay soo baxaan oo yimaadaan magaaladoodii guryahoodii ayagoo nabada anaasiirtii dadka gumeysiga ah ay intaas kaystay hadii ilaahay ka dulqaaday anagana ilaahay noo fidiyay waxaa kala soo haray annaga waxay naga filayeen iyo waxa loo sheegay iyo waxay niyadda ku hayaan midnaba inaysan ciidamadu ahayn baa u sheegayna oo aan walaalahoodnahay dhibka haysta inaan la qaybsanaa u nimid inaan xoreyna inaan u nimid maantana ilaahay nagu guuliyey waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo wasaaradda warfaafinta wasiirkeeda wasiir dawud aweys wasiir ku-xigeenka wasiir cabdiraxmaan shuuda alcadaala iyo dhammaan agaasimaha guud iyo agaasimaha waaxeedyada sida ay uga qayb qaadanayaan oo ay nagu dhiirigeliyeen in warbaahinta qaranku ay tagto meel alla meeshii shabaab laga qabto iyadoo la ogaanayo guulaha ay gaareen ciidamada qaranku iyo dhibaatada ay geysteen kooxahaasi in meesha ciyaanka laga soo gudbiyo marka waxaan leenahay guul meelo kale oo ka badanna waa la sii gaari doonaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa daraawiishta kuwa beelaha dhammaantoodba si nabad ay ku soo galeen halkan xooggooda iyo xeeshooda ay ku qabsadeen ilaahana ku mahadsan waxaan rajaynaynaa dadka shacabka ee magaalada ka baxay inay ku soo laabta magaalada Cali Garoobka iska jira shita magaaladiini haddii aad u maleeyneysaan in laga laaban maayo magaalada hore looga sii soconaya ciidankuna uu ku haraya dhismihii degmada iyo wax kastana waa la idin wadaa waxaan joognaa galabta xarar dheere oo aan shalay ciidamada qaranka iyo ciidanka daraawiishta galmudug iyo ciidanka deegaanka oo iskaashanaya ay ku dhigeen gacanta waa ay safar dheer u soo galeen waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa ciidamada iskaashanayay ee safarka dheer soo galay oo har iyo hamin usoo jeeday qabow iyo kulal usoo jeeday inay xarar dheere gacanta ku dhigaan oo maantay aan ku baashaalayno oo aan ku raaxaysanayno oo aan maantay kafeega ku cabayno oo aan leeyahay hambalyo saraakiisha iyo ciidamada garbahayga taagan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa oo aan macalinka u ahay oo saaxiibada aan nahay waxaan leeyahay hambalyo waan markasta waa soconaynaa horaa u soconaynaa guulo waaweyn aan gaarnay maanta xarar dheer ahaynaa berri insha allah waa noocaad saa dambe insha allah baalka u jira waa baalka ii sheegeen baalka u jira camaara waxaan halkaa u jeesan doonaa insha allah ilaa xin dheere ilaa waxaan rabnaa annagoo si nabada ku soconaa inaan laamiga ka fuulno dhuusamareeb waa madaxweynaha kula dabaalagalan dhuusamareeb waxaan rabaa halkan uga mahadceliyo madaxweynaha galmudug axmed cabdikaariyo qorqoor madaxweynaha jamhuuriyadda
مسؤوليات فدرال كصومالية مدني حسن شغ محمود وقبل الني ماشي اللي حرنارة مدني مدح وين حرنارة وقتنا كسر لغو وادك مدادي وادقان كي أنا قرب لنتي وادقان كي النبضة وادل كي النبضة وعيدا كي النبضة وفرح سن وأنا كوسو هنا سودو مدح وينه هذيك هي برلمان كاغا لبضة برلمان هير فداري هير مملكة ودبا وحلنا سودو هذا حرنارة وحر تولين كلام وحربا سيدان يسلم إيه بدنا وحر نعيد ورد مديار با مديار سناي هذه هذا أم سن أنا سلاكيش نقول يسوى عن قبل يعني سلاكيشي بعثتي أن أروك على القاعدة الشباب قوى قواريته نحن واحد حتى أن هاي سلقي حرب دارة يو حرمت الدقمة إن شاء الله لما دقينا ده كوارين وهو اسمه دقمة حرب دارة إن شاء الله سيقول أخصيها بدن أي على أولاس كلوقة دون هذا الشعب كوا جوا خصوصا هذا نوح سيجار إن شاء الله كريم يا رب بدن بحرين إن مدحويني قل مدوان رتشوا عيد ماذا قلب كسيدا وان رتشوا كان لما وح على روح عيدا وان رتشوا كان قواريتش نواشبتي وين الدعدي وأنا كأت كاني أنت هرتنا هذا صوت برشرين نادي له waxaan ka salaamayaa halkan madaxweynaha jamhuuriyadda madaxweynaha federaalka xasan sheekh maxamuud aan waa madaxweyno wanaagsan ilaahay ha barakeeyo sida sharafta leh oo qawaarijta oo ugala balamay ciidamada qalabka sida waa ku mahadsan yahay waan ugu hambalyeynaynaa إن شاء الله وحى مهد له إلهي با مهد إسكاله أمان وحى إسكاله إذا ماذا قلب كسيده ودور هذا يجي عدوه إسلام كا وخوارجته أه وديجو يمالكو ذا يا إرديجو ذا بنايستي وحن مهد علينا إذا ماذا قلب كسيده وحول بيسوكو شراء سان مانتا إلهي وقع يرنت النوعانا سنين أقول سنة إنه كقول سنة إنه خوارجتا دين كشاعي هذا بين لو يده وحدات كدين تبين تاكو قاطي كعوني وعليري هلب كحرام كبحة وحكوها بون النار لاقش شراء إلى إذا كن النار بالين كشراء يا وعلين كوجينا مركوه ريدا حبض يو دقيم بالين كشراء يا كبعدنا النار إنه ينسين وادين تا سومالیا دی هال کند گن یا کن آلونا یا علن که چمرد عقب دولت د فدرال که سومالیا وحنا جودهان دیو صلابان هیچ مگرده حرف دارد قابیه لغو دیگه چری وادین تا سومالیا دو قیب کیه محبت رشد عاف مات که بیه هیچ سودکل امنیه باشه علاحاشی و ربهین تقرنک برتمها حرف دار